filimkan waxa uu ku bilaabanaya Samin oo ka dalbanaysa ninkeeda Furin maxayle waxa uu diiday inuu la safro wixii isku dayaysa inay qancisa qaadiga oo diidan Furinka wuxuuna ku dhahay sababta aad sheegtay ma ahan mid aad isku furi kartiin waxaynu kula dagaalaysa qaadiga hortiisa ninkeeda waxa uuna ku dhahay aniga ma jecli safarka mana ka tagi kari aabahayga waxa uu qabaa cudurka ilowshaha Samina waxa ay ku adkaysanaysa mowqifkeeda waxa ayna dhahaysa hal san iyo bar ayaan sugaa inaad deganaansho ka helo Yurub si gabarteeda aan ugu helo nolol wanaagsan mana raban inay hadirtan ka baxdo gacanteeda fursadaas kadib markii uu furay ninkeeda waxa ay weydiinaysaa qaadiga meesha uu ku dambeynayay xaalka gabarteeda Tarmiin wuxuu ku dhahayaa qaadiga gabartaadu waa 19 sano jir aabaheed oo keliya ayaana go'aanka iska leh inay safarto Samina qaadiga ayay ka codsanaysaa inay wadato gabarteeda laakiin qaadiga waxa uu ku adkaysanayaa inuu aabaheed keliya uu fasixi karo habartana waxay ku qasbanaatay inay u tagto gabarteeda Tarmiin si ay ugu qancisay inay raacdo ayada oo aabaheed ay ugu codsato fasax laakiin Tarmiin buu ay diidaysaa inay ka tagto aabaheed waxa uuna ku dhahay hooyada waa tii soo laabata laba goorabo Samina waxa ay qaadanaysaa alaabteeda waxa ayna ka tegaysaa guriga kadib markii la furay waxayn u keenaysaa naag shaqaale ah oo la dhahona Raasiya oo wadata gabar yar maalin Raasiya waxay arkaysaa Nadir aabihiis oo banaanka jooga waxa uuna ku dhahayaa waxaan soo qaadanaba jeneraalka mar kale ayay qolkiisa ku celinaysaa waxa ayna fadhiisinaysaa sariirtiisa waxayna isku dayaysaa inay ka bedesho dharkiisa laakiin waxay arkaysaa asagoo mar walba ka dalbanaya inay Samin u keento ayadana taleefanka ayay kala hadlaysaa Samin waxa ayna ku dhahaysaa aniga mashquul ayaan ahay Nadir waxa uu ka soo laabanayaa shaqada kadibna gabartiisa Tarmiim ayuu ka soo wadayaa iskuulka wuxuu arkayaa Raasiya waxa ayna ku dhahaysaa aniga mar dambe shaqada uma soo laabanayo waxayna ku dhahaysaa aabaha uu isku kaadiyay waana laasim inaad dharka ka bedeshid maxayle asaga ma iska bedeli karo anigana waxaan ahay naag mana anficayso midaas Nadirna waxa uu la yaabayaa hadalka Raasiya maxayle waa markii ugu horreysay uu aabihii sidaas sameynayo Raasiyana waxa ay kula talinaysaa inuu u keeno nin alaaliyo Nadirna waxa uu ku dhahay aniga si dhaqsi leh qof uguma kalsoonaa kari waxayna ku dhahaysaa Raasiya waxaan imaan doonaa beri ninkeyga ayaana u bandhigi doonaa shaqadan sidaas ayaynu ku xalsamaysaa mushkiladda kadibna waxa uu imaanayaa subaxda ninka Raasiya qabo oo la dhahana Samiti Nadirna waxa uu u bandhigayaa shaqada waxa uuna fahamsiinayaa aabiis inuu yahay nin duq ah uu qabana cudurka ilowshaha uusan awoodina inuu keligiisa aado musqusha ayna laasim tahayna inuu ka taxadaro Samitina waa uu aqbalayaa shaqadaas sida ay maalmaha u socdeen maalin wuxuu ogaanayaa Nadir in Raasiya ay u imaatay aabiis bedelka ninkeeda waxaynu ku dhahaysaa ninkeyga shaqadan wuu imaan kari waayey aniga ayaana maalmahan imaanayo gabarta Raasiya oo la dhaho Sumayo waxa ay ku ciyaareysaa oksijiinka Nadir aabihiis uu ku neefsanayay waqtigaasna hooyadeed waxa ay nadiifinaysaa guriga xoogaa kadibna waxa uu imaanaysaa Sumayo waxa ayna ku dhahaysaa odayga duqa ahay ma joogo qolkiisa Raasiyana waa ay ordaysaa waxa ayna ka raadinaysaa wadooyinka ilaa markii dambe ay ka aragta asaga oo jooga meel way u tegaysaa waxa ayna ku soo celinaysaa guriga markii uu Nadir ku soo laabta guriga waa ay wada fadhiisanayaa waxa ayna bilaabayaan inay dheelaa marka laga reebo Raasiya oo joogtay kushiinka ayada oo ooyneyso markii ay gurigeeda aadana daal dartiisa baska xataa waa ay ku dhex istaagi weyhi maalinkii xigeena maskiinta waxay imaanaysaa ayada oo daalan markii Nadir iyo gabartiisa ay imaadaan albaabkan ay garaacaan qofka furta ayay weynayaan markii ay albaabka furaan oo ay gurigana soo galaan waxay arkayaan Nadir aabiis oo dhulka yaalo waxayna isku dayayaan inay saaraan sariirta markii uu soo naxana waxa ay fiirinayaan xaaladiisa waxa ayna hubinayaan lugihiisa iyo inuu soco karo kadibna Nadir waa uu soo baxayaa waxa uuna raadinayaa Raasiya iyo gabarteeda ilaa markii dambe ee banaanka ka imaato waa uuna ku qeylinayaa maadaama ay ka tagtay aabihiisa Raasiyana waxay u sharxi maage waxa ayna ku dhahaysaa aniga waan ku qasbanaa inaan baxo wuxuuna ku tuhmayaa Nadir inay ayada ka xaday qasnadiisa lacagta way u dhaaranaysaa Raasiya waxa ayna ku dhahaysaa aniga ma xadin lacagtaada mana arkinne Nadir guriga ayuu ka racdeynayaa waxa uuna u soo laabanayaa aabihiis oo ku dhacay masqusha Nadirna waxa uu isku dayayaa inuu albaabka furo si uu u badbaadiyo aabihiisa hab ayuu siinayaa waa uuna ooynayaa maxayle aabaha waa kan waayey tamartiisa oo dhan adiga dartaada marka ha ka teginina markii ay duqoobaan ayaga oo daciif ah waxaana dhahdaan allow u naxariiso waalidiinteena sida ay noo soo barbaariyeen anukoo yar mana dareemaya qiimaha aabaha uu leeyahay ilaa qofkii waayey haddii aabahaaga uu nool yahay oo garabkaaga taagan yahay waxaa dhahdaa alxamdulilah Nadir maalinkaas kadib waxa uu ku qasbanaanayaa inuu aabiis u kaxeeyo meel kasta uu aadayo gabartiisa Nadir ayuu sii geynayaa waxa uuna aadayaa xaaskiisa hore waxayna ka dalbanaysaa inuu u sheego waxa uu ku sameeyey shaqaaladii ay u keentay maxayle waxay gashay isbitaal waxayna dhahday wuu idilay Nadirna waxa uu u sheegayaa wixii dhacay iyo inuu racdeeyey oo keliya uusan dilinne asaga iyo xaaskiisana waxa ay ugu tagayaan isbitaalka waxa ayna ka ogaanayaan kalkaalisada in ayada isbitaalka ay u soo gashay maadaama cunuga colosheeda ku jira uu ka dilmay Samina waxay weydiinaysaa Nadir inay sax tahay inuu dilay asagana uu u sabab yahay inay ilmaha ka soo dhacaan kadibna Samin waxa ay ka dalbanaysaa Saamid inay u gasho Raasiya laakiin labadoodu waa loo diidayaa waxaana lagu eedeynayaa inay ka dambeeyeen cunugaas inuu dhicso Samina waa ay raaligelinaysaa halka Saamid iyo Nadir waa ay isdagaalayaan waxa ayna wajiga ku dhufanayaa Samin Nadir ayaa u imaanaya Samin si uu u ogaado xaaladeeda caafimaad kadibna waxa uu ku kaxeynayaa gaarigiisa intii wadad ee ku sii
jirayna waxa uu ka dalbanayaa in ay u raacdo gurigiisa. Aidan waxa ay ku dhaysaa waxa ay geysaa oo kaliya guriga ehelkeeya. Kadibna Nadir waxa lagu eedeenayaa inuu dilay cunug caloosha hooyadiis ku jiray 4 bilna ay u dhameystirnayd, waxaana loo tixgelinayaa inuu yahay insaan dhameystiran. Nadirna waxa uu isku dayaa inuu difaaco naftiisa qaadiga hortiisa, wuxuuna ku dhahay aniga ma rabin inaan dhibo, kaliya waxaan ka saaray guriga, wax kalena ma jiraan. Wuxuuna ku darayaa inuusan ogeyn inay ayad xaamilo ahayd. Raasina waxay ku dhaysaa asaga ay soo kaltuuray, anigana waxaan ku dhacay janjarta. Asagana wuu ogaa in aniga xaamilo ahay, asaga iyo gabartiisa iyo macallimadeeda ayaana u sheegay. Saamidna waa uu ku qaylinayaa xaaskiisa maadaama ayada ay ka daba shaqaysay. Ayadana waxay ku dhaysaa aniga kaliya waxaan rabay inaan kugu caabiyo inaysan lacagtaas ku dhaafin maadaama adiga aadan shaqaynin 2 bilood. Nadirna waxa uu ku dhahayaa qaadiga, aabbihii waxa uu qabaa ilowsho. Raasiyana waxa ay u shaqaynaysay asaga. Maalin ayay ku xirtay sariirta, waa ayna baxday, keligiisa ayayna ugu tagtay guriga. Marka aniga soo laabtayna waxaan arkay asaga oo dhulka yaalo, lacagtiina ay ka maqan tahay qasnada. Anigana waan xanaaqay, taasna qof walba oo muuqaalkan daawanaya xataa uu u sameyn lahay. Raasiyana nafteeda ayay difaacaysaa, waxa ayna ku dhahaysaa aniga waxaan ku xiray sariirta, albaabkan waa qufulay, waxaana ka baqayay inuu soo baxo anigoo maqan, naftiisana uu wax u geysto. Ugu dambeyntiina xaakimku waxa uu ku xukumayaa inuu Nadir dhiibo lacag badan oo mag ah. Nadirna waxa uu ka dalbanayaa inuu bedelo xukunka maadaama uusan haysanin asaga lacagtaas badan, aabbihiisna uu jiran yahay. Qof kale oo ka taxadaraysan uusan jirin haddii asaga uu xabsi galo. Waxay go'aansanaysaa Samiin inay u wadato gabarteeda iyo ninkeedii hore aabbihiisa guriga ehelkeeda si ayaka ay ugu taxadarto, laakiin gabarteeda ayaa u imaanaysa, waxa ayna ku dhahaysaa adiga dartaa ayuu aabbihii xabsi u galay, haddii adiga aa guriga ka tegi lahaynna ma dhici lahayn wixii dhacay. Waxay go'aansanayaa Samiin iyo ehelkeeda inay gurigooda beeciyaan, ayna ka dhiibaa Nadir lacagta diyada ah. Isla waqtigaasna qaadiga waxa uu ka dalbaday macallimada markhaati. Ayadana waxay dhahaysaa aniga ma ogeyn inay Raasi ayada xaamilo tahay, sidoo kalena ayada ma kasoo muuqanaynin uurka. Nadirna waa qof fiican, gabartiisa ayaa macallimad u ahaa sanado, waxuuna ma ku arkin. Kadibna macallimada waxay kasoo baxaysaa maxkamadda. Qaadigana waxa uu ku eedanayaa Samid iyo xaaskiisa Raasiya inay ayakana dembiilo ku yihiin maadaama ay ka gaabiyeen ilaalinta odaygaas waayeelka ah. Ayadana ay ku xirtay sariirta, taasna ay suurtagal tahay inay sababto dhimashadiisa. Kadibna qaadiga waxa uu ka dalbanayaa Samid inuu banaanka u baxo. Wuu xanaaqayaa, waxa uuna dhahayaa waxaan waayay shaqadayda iyo cunugeyga, hadartaana waxaan waayi doonaa xaaskayga, mana garanayo sida aan ku heli lahay xaqiga. Raasiyana waxa ay ku iynaysaa qaadiga, waxa ayna ku dhahaysaa ha u qabanin xanaaqa ninkeyga, maxaa yeelay asaga waxa uu marayaa xaalad adag kadib markii uu waayay shaqadiisa oo deyn badanna lagu yeeshtay. Nadir waxa uu kusoo laabanayaa guriga, waxa uuna suuraysanayaa sida ay wax u dhaceen, waa uuna jilayaa dhacdada, waxa uuna u caddaynayaa askariga, wuxuu u sharxaysay wax u dhaceen, waxa uuna u sheegayaa inaysan suurtagal ahayn inay kufta ayada. Nadir aabbiisna waa la baarayaa sida ay dalbatay maxkamadda. Kadibna Samad waxa uu tagayaa macallimada, waxa uuna ka dalbanayaa inay ku dhaarato qur'aanka, in ayada ay markhaati been ah furtay. Tarmiinna waxa ay kasoo laabanaysaa iskuulka ayadoo xanaaqsan, waxaynu ku dhahaysaa hooyadeed, waxaa iskuulka igu imaaday Saamid, wuxuun igu dhahay aabbaha waa dilaa, waxa uuna dilay wiil yar. Samiinna waxay ku eedeynaysaa ninkeeda hore inuu sabab u yahay wax kasta oo dhacayo. Asagana waxa uu ku dhahay aniga sabab uma ihi, haddii adiga aa ka tegi lahayn guriga oo dalban lahaynna furiinka ma dhici lahayn wixii dhacay. Kadibna ayada waxay ku dhahaysaa anigu waxaa rabaa oo keliya inaa wata gabarteeda, waxaana ugu cabsanayaa Saamid. Nadirna waxa uu aadayaa gabartiisa, waxa uuna ku dhahay adiga xur ayaa tahay, qofkaa rabti daraac. Tarmiinna waxay dooranaysaa inay la joogto aabbaheeda. Hooyadeed Samiinna way xanaaqaysaa, waxa ayna ka baxaysaa guriga. Kadibna Nadir waxa uu la fadhiisanayaa gabartiisa, waxa ayna weydiinaysaa su'aal, maxaa beenta u sheegtay, maxaana u dhahday ma ogeyn inay uur leedahay. Wuxuu ku dhahay aniga waan ogaa inay ayada xaamilo tahay, laakiin aniga ma doonaa in la xiro 3 sano, maxaa yeelay aniga waxaan ka fikirayaa aabbahayga. Kadibna wuxuu u caddaynayaa inaysan Raasi uur lahayn markii uu banaanka u saarayay. Tarmiinna waa ay baxaysaa, waxa ayna ku markhaati furaysaa sida aabbaheed uu rabay. Gaariga ayay soo raacaysaa ayada oo murugaysa, maxaa yeelay ayada been ayay sheegtay. Samiin Saamid ayay u tegaysaa, waxa ayna u bandhigaysaa lacag si asaga uu ugu tanaasulo qadiyadda, sidaasna uu ku faa'iidaayo uuna ku helayo deymaha lacag uu iskaga bixiyo. Saamidna waa uu diidayaa bilaawgii hore, kadibna waa uu ogolaanayaa lacag ka yartii maxkamad ee xugmisay ayna ku heshiinayaan. Samiinna markii ay kala hadashay Nadir lacagtii ay sii rabtay Saamid, wuu xanaaqayaa, waxa uuna ku dhahayaa aniga raalli ma ka ihi lacag dulmi lagu bixinayo. Tarmiinna waa ay oynaysaa, waxa ayna ku dhahaysaa aabbaheed aqbal sida ay sheegayso hooyadeeda. Asagana waxa uu fahansiinayaa inaysan hooyadeed cilaaqo ku lahayn arrintan. Kadibna gabartiisa Tarmiin waa ay ka tegaysaa, waxa ayna raacaysaa hooyadeed. Asagana waxa uu ku dhahayaa, haddii aniga sabab aan u ahay cunugaas yar dhimashadiisa, waxaan dhiibayaa lacagta. Tarmiinna waa ay ka tegaysaa ayada oo aan la hadlin oo xanaaqsan oo garanayna waxa ay ku dhahdo. Raasiina waxay u tegaysaa Samiin, waxa ayna ku dhahaysaa aniga dhimashada cunugeyga waxaan ugu shegsa sanaa wada kale, mana aqaana Nadir maa sabab u ah misamay cunugeyga caloosha ma ku dhaqdhaqaaqaynin marka uu ikaltuuraayo Nadir. Waxaynu ku dhahaysaa Raasi, maalin ka hor waxa igu dhacay gaari, mana dareemaynin caafimaad habeenkaas oo dhan. Samiinna waa ay la yaabaysaa, waxaynu ku dhahaysaa maxaa hadalkaas maxkamadda ugu dhex sheegubaysay. Waxay ku dhahaysaa Raasi, anaga waxaan u baahnayn lacag si aan diimaa ugu bixino, sidoo kalena hadartan waxaan ka baqayaa inay gabarteeda wax ku dhacaan haddii aan lacagta idinka qaato. Saamidna wuxuu go'aansanay inuu la laabto dacwada bishardi inuu siiyo Nadir 15 milyan oo lacagta waddankooda ah. Nadirna waa uu ogolaanayaa, laakiin wuxuu shardi kaga dhigayaa inay
inay raasi gacanta geliso quraanka ayna ku dhaarato hortooda in aniga sabab u ahaa inay cunugas ka soo dhaacayda raasina waa ay walwalaysaa waxa ayna gelaysaa jikada waxa ayna ku dhaysaa aniga waxaan ka baqayaa dhaarta samit ayaa ku qeylinaya qasata markii ay u sheegtay inay gaari uu jiray wuxuuna ku dhahayaa dhaara asiga ayaa dambiga qaadan doono arrinkan haddirta ma laga laaban karo qasata markii deyn lagu leeyahay aydana waxay ku dhaysaa sidaas ma samayn karo quraan waaye wuu ku xanaaqayaa waxa uuna ka tegayaa guriga raasina waa ay ka sadoo bixisaa kadibna waxa ay ku xanaaqaysaa samiin maadaama ayada ee soo dhex dhigtay lacagta ninkeeda ayadana ay isku dhaceen darteeda kadibna waxaa caddaanaysa inuusan dembi lahayn naadir intaas kadibna asaga iyo samiin iyo gabartiisa ayaa waxay fuulayaan maxkamad si loo xaliyo qofka gabarta wadanaayo waxayna go'aanka u deynayaa marka koowaad gabarta inay doorato qofka ay rabto laakiin gabarta ma taqaana qofka ay dooranayso qaadiga ayaana gabarta la wareegaayo samiin iyo naadirna waxa ay ka murugoonayaa weyidda ay weeyeen gabartooda iyo burburka soo gaaray noloshooda kadib markii ay kala tageen filimkan waxaa idiin qoray kabtan maajid waxaana codeeyey anigu cabdulxaliim cali ah waxaana habeeyey oo adhidgareeyey kabtan maajid haddii aa ka heshay fadlan waliis amran marka koowaad muuqaalkan like saar youtubekeena khulaasada filimadana subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaalada soo socdo filimkana magaciisa waxaa la dhahaa sabration.